waxaan doonayaa lacagtan ina kambeynka kaga qayb galo kambeyna kowde oo maalmihii gudoomiyenimadiisa laysku haysta ay gudambaysa meesha wadanka gudoomiyihii musharax ama isagaa loo ogolaaday kulmiyo noqdogudoomiye soo dhaaf siilaayaa soo dhaaf labada kun iyo sideed toban horaantiisa kaale madaxweyne cusub iyo muse biixi cabdi xirs maxaa laga dhiga xirsinagadaayo xirsima jire waayo meyaanu isna madaxweyne ku-xigee noqon waa raggii maxaa meeshii kuwana waxaan doonayaa maaragtay deero waaweyn baan doonayaa inaan sameeyo riiga ka dhex taago oo geel ku dhex dhaqo oo taadiltaafuliyaa baan doonayaa kana madaxweyne waa isugu sharax inaad ahay faraha ku badan faruu raaca waxaan waa wax la yaab leh owdhe intaasay laba sannoodoo qura soo qodan kari leyi imika buurta aweyn baa qodo ayaa halkaa kusii fogaan maayo meesha u kusoo noqnoqonaya hadaan imika ku tuso meesha bahalka afrikaan baa taafkaagaana haysanayni adaan kutusi laa halka ka baxo yaa soo asalkii maaha fardihiina xitaa iyo fardaayaga faras baa wada dhalay taarikh lamaadaysaa